xukuumadda Soomaaliland iyo habeenimada xalatay waxay soo saartay bayaan ay ku fasaxayso qodobka muddo 25 cisha horay ay gudiga ka hortaga xanuunka COVID-19 u joojisay. Hadaba telefishinka Star ayaa mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Hargeysa. Shacabkaasi oo si isku mid ah uga hadlay arintaasi ayaa xukuumadda Soomaaliland waxay u soo jeediyeen in waqti xaadir kani aanay ahayn waqtigii la soo dayn lahaa qaadka oo xaaladda dalku meel adag iyadoo maraysa ugeeda. Magacaygu waa Cabdigani Axmed Maxamed. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto siidaynta xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee siidaysay qaadka, horta iniga waa wax xun fikir ahaan, waa wax xun. Waa tii dhakhaatiirta Jamhuuriyadda Soomaaliland sida Dr. Gaboose iyo dadkii aqoonta u lahaa ay ka hadleen, markaa waxay ahayd in la daayo oo la joojiyo in muddaah. Markaa haddii waxay noqonaysaa un xukuumaddu inay ka noqoto go'aanka ay ku go'aan lagu soo degdegay, waan u arkaa runtii tallaabo fiican bay qaaday dowladdu markay joojisay qaadka, oo weliba xilli fiican bay ku beegtay oo xanuunna jiraan oo bil Ramadaan ay tahay, saasay kasii kordhisa uuno in inta qaadka la joojiyo, dabeetana ilaahay ba subxaana wa tacaala inagu soo celin. Haddana waxaad moodaa sidaasaaba laga yaabaa inuu ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaban lahaa dibna inagu soo celiyeen, ummaduna ay ilaawi lahayd. Laakiin haddana waxaad moodaa go'aankii dowladdu ay qaadatay inay dib uga noqotay oo xilligiyada aan gaadhin, haddana ay qaadkii markaa soo celisay. Runtii waxaad moodaa dowladdu ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaad moodaa waxaanay afka ka sheeganayaan le ummadda iyada iyo shacabka ayaanu dalka leenahay inay ka tahay afka uun ka tahay afka baarkiisa, laakiin aanay quluubta u dhaadhacsanayn quluubta ka ahayn ummaddana aanay wax dan u haynin, shacabka Soomaaliland aanay dan u haynin. Marka runtii waxaan u arkaa ceeb aada u fool xun oo aada u xun in maanta qaadkii la joojiyey haddana maanta dib loo soo celiyo. Runtii waxaan u arkaa uun inay dowladdu danteeda gaarka uun ay ka hadlayso ama cashuurtii ay ka qaadan jirtay uun ay runtii ay dib u soo celisay, laakiin ummadda danaana kala hayn. Haddii iska dayn karaysaana iska dayso, baal waxyeelu leeyahay, dhibaato buu leeyahay, wuxuu leeyahay saboolni buu leeyahay, waxlaan buu leeyahay, xanuun buu leeyahay, isagoo intaasoo dhan iskuwada darsada. Haddana maanta runtii dee waa in qaarkana maanta xanuunada jira, markaa qayb buu ka qaadanaya baan leeyahay anigu. Maa dowladdu in runtii kuyara degdegta ma ahayn in badan oo doonaysa inay kala wajireen, oo maanta dad badan baa jira ugaba tallaabayay yacni maxaan abaas xadadka sida ay dowladdu sheegtay ama madaxweynuhu sheegnaa, dad badan 140 baa maanta xukun ka dhow yaalaa un. Dad badan baa ganacsigii bilaabay, dad badan baa intay bilaabay ama la ku tagay ama hadday doonaan gawaadhi ku tagay ka tallaabay yacni xadadka meel qaadiyaaluun doontay un xukun yaalaala un. Marka waxaan leeyahay runtii dad badan saa ugu baahnaayo maanta doonayo in ama ka ganacsadaan ama cunaan ba wey yacni wey dee jirtay. Markaa waxaan leeyahay dowladda runtii inay kuyara degdegto maahan balila laba wiigoo dambe in yacni siyaraha yaaba ahayd. Soo daynta la isoo daayo waxaan u arkaa inaanay wanaagsanayn. Mar haddii la joojiyey in sidaa gebigiisaba lagu joojiyo ayuun baa fiicnaad, waayo imiga waanu joojinay markay yidhaahdeen dee waxay joojin karayaanba maahayno, dadkunba lagu qaaliyey. maadaama oo sidii lagu joojiyey in sidaasuun gebigiisaba lagu daayahay, oo waayo dadku wuu la qabsan lahaay oo marka nin walba hantidiisa laga qabto ee isagii la xidho, dee waxaa nin walba waxba kama faa'iidayo, wuu iska dayn lahaa markuu faa'iido u arki waayo. anuu saasan dadweynaha kula talin lahaa iyo dowladdaba in qaadka gebigiisaba siyaa lagu daayo. qaadkan dhibaato badan buu inagu hayaa, dhibaato badan buu ku hayaa nafta, maalka, qoyska, caafimaadka ayuu ku hayaa. aad iyo aad baan u necbahay qaadka marka, laakiin barnaamij intaa ka ballaaran laga yeesho oo laga wada tashado oo dadka iyo dowladda iyo dhan walba laga tashado deetana qaadka la joojiyo si nabadgelya, waan aad u jeclaan lahaa runtii, waan insha allah waynu gaari doonaa. waxaan leeyahay jaadkan maadaama fara badan uu soo maraya moogti oo gacanba gacan u dhibiso oo markaa xanuunaha ka dhalayo, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka farinaha kan ugu diraya waxaweeyaan in aad iyo aad loo baadho oo dadka la socod jaadka waa in aad iyo aad loo baadhaa. muhiimadda waxaweeyaan waa baaritaanka wax walba ka horreeya moogti haddii lasoo fasaxay. waxaan leeyahay caafimaadka waa in aad iyo aad looga tariyaa. saasaan laasnaa cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.